السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لكن هو تلفزيون كعالمي جا يونيفرسال تي في استوديو هنا مجال دتل لندن وحنا سو قرني ساعة هنا وكله حلقة نوجا برتين إن هو ديني سمرسينه وروحنا جسوا قاري دلك جودي سي دبدي سوني أخريان وقام محمد سعيد الصحاف قط بدور كانوا هو هنا نوحة كمدة مجال د مقدسه يا لوجو قبطي مناسبة د مالن كعلن كصوماليا أو كبيجان لبيه طبعا كبش أكتوبر munaasabada maalinta calanka ayaa waxa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka iyo raisul wasaaraha waddanka Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Ahmed Jimcaali Irfiid ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen dawladda waddanka Soomaaliya wasiirka warfaafinta dawladda dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay is-casilada mas'uuliyiinta madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Geyle ayaa ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegay maalinta macallinka adduunka wuxuuna madaxweynuhu ka hadlay kaalinta macallinku uu ku leeyahay qaybaha kala gedisan ee bulshada magaalada Cadaadaya ayaa waxa dib ugu laabtay wafdu hoggaaminaya madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geyle Xaaf wuxuuna ka hadlay arrimo dhowr ah oo ka mid yihiin shirki ka dhacay magaalada Kismaayo iyo arrimaha amniga ee deegaanada hoosimada galmudug wararka caalamkana waxaynu kugu heynaa xisbiyada siyaasadda ee falastiiniyiinta ayaa heshiis ku gaaray magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar labada xisbi ayaa si weyn ugu kala duwanaa siyaasadda ku aadan Israa'iiliyiinta qodobada si qodob kale ayaynu kugu heynaa warkeena hadii ee beedmo way hadawd ay ku soo dhawaada warkiyo fitsan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabada maalinta calanka Soomaaliya oo ku beegan 12ka bisha Oktoobar ee sanad waliba munaasabada maalinta calanka ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa waddanka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka iyo waliba raisul wasaaraha waddanka Soomaaliya waxa sidoo kale xafladda munaasabada maalinta calanka dalka Soomaaliya ka qayb ahaa xubna ka tirsan golaha wasiirada iyo waliba maamulka gobolka Banaadir oo qayb ku ahaa ama kalaha soo qaban qaabinta munaasabadaas iyo waliba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay hoggaaminayso wasiir Khadija Maxamed Diriye si guud marka loo fiiriyo ayaa waxa ay mas'uuliyiintu ay ka hadleen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari iyo waliba raisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxay ka hadleen taariikhda guud ee ku saabsan maalinta calanka Soomaaliya oo ku beegan 12ka bisha Oktoobar noqonaysana sanad guuradii 63aad marka dib loo fiiriyo oo ah markii la sameeyay 12ka bisha Oktoobar sanadkii 1904 maalintii calanka Soomaaliya sanad guuradan 63aad ayaa waxay mas'uuliyiintu ay ka hadleen kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay kaga qayb qaadan karaan dib u dhiska waddanka Soomaaliya waxayna mas'uuliyiinta isu guud iyo si gaar ahaneed baxay ugu saareen oo qodobadooda ay kaga hadleen in dhalinyaradu ay yihiin kuwa bedeli kara siyaasadda waddanka Soomaaliya qayb weyn ka qaadan kara dib u dhiska dalka haday aleed xagga amniga dhaqaalaha iyo guud ahaanba siyaasadda waxaa sidoo kale munaasabada lagaga hadlay taariikhdii maalinta calanka uu soo maray iyadoo sidoo kale mas'uuliyiinta gobjoogka ka ahaa iyo waliba xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee dawladda waddanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay isu guud ay halka ugu soo bandhigeen fikrado aragtiyo iyo khudbado kala gedisan oo ay la wadaageen dhammaan intii ka qayb gashay munaasabada maalinta calanka mas'uuliyiinta ayaa khudbadahoodii waxa ka mid ahaa in ay xoog ku saarayaan in dawladda waddanka Soomaaliya ay qayb weyn ay ka yihiin dhalinyarada Soomaalida asatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyagoo sidoo kale mas'uuliyiintu ay sheegeen inay ka go'anta dawladda waddanka Soomaaliya in ay fursado shaqo iyo waliba fursado la xiriira waxbarashada in ay ku taageeri doonaan dhalinyarada Soomaalida oo mas'uuliyiintu sheegeen inay yihiin kuwa wax ka bedeli kara siyaasadda waddanka Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka waddanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Sheikh Jawaari iyo waliba raisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo khudbadaha ku dheeraaday ayaa waxay si gaar ah u saareen taariikhdii uu soo maray calanka Soomaaliya iyo muhiimadda uu leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay sidoo kale ay sheegeen inay ka go'antahay inay kaalin buuxda dawladooda ay ka qaadan doonaan dib u dhiska dalka iyo waliba horumarinta barnaamijyada lagu horumarinayo dhalinyarada wasiirka gaashaandhigga waddanka Soomaaliya Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Ahmed Jimcaali Irfiid ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen dawladda waddanka Soomaaliya
وزير كور فافينت الدولة دلك الصومالية أي وربعين تلو وذاك إس عزلات المسؤولين تا وحنا سيدو كلو كهاد لايك أمد إلى قصو صار شركي قلها وزير هذا كان عين بقال هذا مقدشة وزير كور فافينت وربعين تلو هاد لي أي هذا الذي يسي وحا كم ذها بسم الله الرحمن الرحيم الشركة قلها وزير هذا عادي ومانتا شركة دوميني ريزالة كوحيقينكا دموريد فلراك صوماليا مهدي محمد قوليد ايه وحلوغا هدلي عريمة دورة كامدة هايين عريمة هامنية عريمة ها الحرير كا دولة فدرالك ايه دولة قبلات يدا ايه واربحنو لغا بيجي استي وزير عريمة هدبتا وزير عريمة هدبتا وغورين قولوه وحو قادوا هدل عريمة هامنية تاسو بشاقين دولة دولة دردر قلنيسو حولها أمنيقة إيا حسل انتا دالكا انتا اسكدي قلوه وحا واربحن كدك يستي سيدي لوحو جنة حريركا دولة فدرالكا إيا دولة دلحة دوت دهر كدي قلوه وزيردو وحا وزاردو انتو دبقى قرين شاقان إنا حرير وناكسن للايهين وزاردها دولة دولة ديادة قارهان وزاردها قرشينتا وحمرشادة وزارد عرمها قدها دستورك ورفافينتا ماليادة بوستيس قارسينتا وزارد عرمها دينتا وقافتا بيها قرقاركا عدالادة وزارد سبورتكا قناعسكا أمنكا وزاردها سو وزارده ما انت كور بحيي حريركا إلا ليهين وزاردها دولة قبلة ديادة وحين الشريان نوضة تشيو دورة إلا سمعين حدنا أي مارتي سي كوردينيان سي لبلابيان سيدو كلا قولا وزيرو دو حواسك حريقين إن حكومة دان وريز وزارك حسن على قير أي تاي حكومة آد مارتي أوزو جيستي إسلح سابتا سلامة كانا آد مارتي وكوردسي حريركي ورشقينتا دو دولة ديدي دولة فدرالكا وكلان كي دول قولا وزيرو دان بشي جولاي لو قبطي مغالا تسماعي جبلان qorshoon waxa in baydhabo lagu qabto hase yeeshee maamulka baydhabo waqtigii la isla heli waayay haddana wali la qorsheeyay in dowlad walbaba ay xukuumadda tagto golaheeda wasiirada halkaas ku qabsato golaha wasiiradu waxay soo dhaweeyeen baaqi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madanaha maxamed cali maxamed farmaajo ee ahaa midnimada iyo wadajirku inuu muhiim yahay lagama shaqeeyo sidaas daraaddeed xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa ka go'an inay labalaabto xoojiso xiriirkaas sidaas daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba waxa ay casuumaad rasmi ah u diriyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si ay u yimaadaan magaalada muqdisho islamarkaana looga hadlo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqeynta iyo mustaqbalka siyaasadda dalka intaba intaas kadib golaha wasiirada waxaa la soo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka soomaaliyeed jimcaali cirfiid uu iska casilay xilki kadibna wasiir dowlaha gaashaan dhiga oo uu goluhu hor keenay kala soo jeedin ku aadan taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed bacdama uu booskii banaanaaday in sareeyagaas cabdiweli jaamac xuseen gorod loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dood dheer iyo falanqeyn kadib golaha wasiiradu waxay si buuxda u ansixiyeen in sareeyagaas cabdiweli jaamac xuseen gorod uu noqdo taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale waxaa iyadana golaha wasiiradu aada uga walwaleen xaaladda dalka amniga uu ku jiro islamarkaana in si loo dardargelin lahaa warbixino ayaa waxaa laga dhageystay wasiirada warfaafinta wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha warbixinadaas oo ku saabsanaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka warbixiyey safarkii uu madaxweynaha la socday kii sacuudiga iyo kii suudaan iyo kii masarba oo uu ku tilmaamay runtii in xiriirka aada loo xoojiyey islamarkaana mashaariicdii hore u qalan qaadeen sacuudiga inay fulin doonto lacag konton milyan ahna ay maaragtay dowladda soo gaarsiiyeen tana tusaysa sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka soomaaliya inay xoojiso xiriirka iyo wada shaqeynta dhammaan dowladaha waxaan kaloo iyadana aan rabnaa warbixinta aan ku darno wasiirka gaashaandhigga
مدانه عبد الرشيد عبد الله محمد اسغنا انه خلكي وزيرك وزاره الغاشان ديك او اسك عزلي ان سببهنا اي يهين سببه او بيرسونال ان اغلهنا اي رجيين ان ان ها وزيرك ان ها انه مستقبل كيس ايو ان اوله دم قبسن دونا ولاغو تاغير دون مركا انتاس اجي اها غلي وزيره يشركودي تاغي ادم حسيتي aziyad uma sayay ka soo haa wasiirka wasaaradda rafaafinta dawladda dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yiriiso warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho isla markaana uu ka hadlay shirki golaha wasiirada iyo waliba qodobadii ka soo baxay iyo waliba waxyaabaha ay ka wada hadleen oo ay ka mid ahaayeen safaradii dawladda wadanka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tagay wadanka Suudaan iyo waliba sidoo kale arrimaha la xiriira waa sidoo hadalku u dhigay casuumaad rasmi ah oo ay dawladda wadanka Soomaaliya ay u fidinayso madaxda maamul dawlad goboleedada ka jira gudaha dalka Soomaaliya si looga hadlo buuri arrimaha siyaasadda amniga iyo waliba horumarka wadanka Soomaaliya oo dawladda wadanka Soomaaliya casuumaad rasmi ah u fidinaysa madaxda maamul dawlad goboleedyada oo uu shirkoodu ku soo dhamaaday magaalada Kismaayo toddobaadkan gudahiisa ayna casuumaadaas ka dhici doonto sidoo wasiirku sheegay ay u dirayaan madaxda maamul goboleedyada lagu wado in ay ku casuumayaan magaalada Muqdisho caasimadda wadanka Soomaaliya wuxuu sidoo kale wasiirku ka hadlay is-casilada wasiirka gaashaandhiga wadanka Soomaaliya iyo waliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo labaduba maantay is-casilay Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed wasiirka gaashaandhiga iyo waliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Axmed Jimcaale Arfiid hadii aad mana barnaamijyadeena wararkana dambaad ku uga doontiin sababaha ugu badan iyo waliba arrimaha keeni kara is-casilada xubnaha iyo wasiirada iyo waliba xilalkay ka hayeen mas'uuliyiinta dawladda hadii aad beedmo madaxweynaha wadanka Djibouti Ismaaciil Omar Geelle ayaa ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegay maalinta macalinka adduunka wuxuuna madaxweynuhu uu ka hadlay kaalinta macalinku uu ku leeyahay qiimaha kala gedisan ee bulshada warbixinta intaa ku saabsan waxa Djibouti inooga soo diray wariyahan Axmed Cabdikariin Maxamed madaxweynaha wadanka Djibouti mudane Ismaaciil Omar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta baraha ama macalinka oo ka dhacday caasimadda wadanka Djibouti munaasabadan lagu xusayay maalinta baraha ama macalinka wadanka Djibouti ayaa waxaa soo diyaariyay wasaaradda waxbarashada ee wadanka Djibouti waxaana ka qayb galay wasiirka waxbarashada wadanka Djibouti Musafe Maxamed Maxamuud iyo qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee wadanka Djibouti munaasabadu intay socotay ayaa lagu soo bandhigay sheekooyin ka hadlaya muhiimadda uu macallinku u leeyahay bulshada iyo kaalinta uu kaga jiro bulshada iyo sida waxbarashadu muhiim ugu tahay aadamaha madaxweynaha wadanka Djibouti mudane Ismaaciil Omar Geelle oo ka hadlay munaasabadaasi lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee macallinka oo ku beegnaad santii bishan October ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu iyo sida dawladdiisu ay u garab taagan tahay barayaasha iyo waliba wasaaradda waxbarashada maalintii adduunka loogu talagalay ama lagu xurmeynayay ama lagu weyneynayay ama lagu soo dhaweynayay baraha weeya baruhuna waxa uu barayay waa isbedelay waqtiguna isbedelaya dadku waxa soo galay numeri wax la yidhaahdo technology baa soo galay informative wax la yidhaahdo soo galay waxaasina wax weeyaan qalab ama agab loogu talagalay inuu sahliyo nolosha inuu cilmiga u furo dunida oo dhan in kitaab meel yaalla uunaan loo doonanayn in cilladaa laga helaan haddii loo baahdo qalabkii loogu talagalay agabkii loogu talagalay annagu inaan ka hadhno ma ah in wixii yacni ay nagu tagayso waxa nagu tagtay inaan caruurteenna iyo kuwa barayaba aan u soo dhaweyno cilmigaasi oo aan u sahlino nolosha dhaqaalaha wadankuna halkaa wadadaas u maraya tuu kali ma jirto wadadaasna waa ta adduunku ugu socdo wey hadday tahay dhaqaale guud ahaan hadday tahay warshadeyn hadday tahay maxaan ku dhahday ganacsi hadday tahay abaabul kale intaba waxaa loo baahan yahay in lagu camal falo yacni cilmiga informatika in lagu camal waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii dalkani hogaamin doona berrito waajibkeennuna waxa weeyaan inaan diyaarsanno maxaa yeelay ayaga unuma danaynayna annaguna ma danaysanayna
waxaan doonaynaa inay dadkaasi meel wanaagsan aan u dhigno, meel dad wanaagsan aan u dhigno. waxaan halkaasi abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiiyey qaar ka mid ah barayaasha waddankani. Wasiirka waxbarashada waddanka Jabuuti, Mustafa Maxamed Maxamuud, oo kadib warbaahinta la hadlay munaasabaddu markii soo dhammaatay, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay maalintani leedahay. Maanta sidaad arkeysaan waa maalin weyn weeyaan oo ay tahay macallinka oo maanta aad u weynaynayno, waayo macallinku sidaad ogsoon tihiinba waa ahaa waa muhiim ayuu yahay bulshada u yahay, waa lafdhabarka bulshada weeyaan. Marka sida caalamiga maashan ceremonygana waa caalam weeyaan, caalamka oo dhan waa laga xusaa bisha October 5-teeda. Marka anagu waxaan jeclaanaa haddaan reer Jabuuti nahay, macalinka reer Jabuuti inaan sameyno si maxaa la yiraa qarana oo toddobaadka oo dhan 5-teedii bishan ilama maanta aan ku soo xirnay oo ah maxaa la yiraa toddobaadka oo dhan xaflado badan laga sameynayo iskoolada dhexdooda oo markaasi la qiimeynayey aanba kor loo qaadayey muhiimadda aanba ahamiyadda macallinku u leeyahay horumarka dalka iyo maxaa la yiraa bulshada dhismaheega muhiimadda u leeyahay oo si kala duwan oo qurux badan aan loo soo xulay loo soo qabqaabiyey. maantana waan kusoo xirnay madaxweynihii dalka oo nala jooga. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV. magaalada Cadaada ayaa waxaa dib ugu laabtay wafdu hogaaminaya madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geel Laxaaf. wuxuuna ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo arrimaha amniga ee deegaanada hoos yimaada galmudug. warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Cadaada inooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud oo aadan. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Ducaale Geel Laxaaf oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ayaa si kooban uga hadlay shirkii madaxda maamul goboleedyada shalay ugu soo idlaaday magaalada Kismaayo. madaxweyne Xaaf oo diyaaraddii ka soo qaaday magaalada Kismaayo ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Cadaado ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dalka haatan uu dhib ka jiro. waxaan tagnay safarkii Kismaayo, shirkii taariikhiga ah oo aad maqasheen baanu ka soo qayb galay. ilaahay maaragtay wixii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyo. dhib ayaa Soomaaliya ka jira, Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. annagu waxaan ka shaqaynay bal in ummadda Soomaaliyeed la isku soo celiyo oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ay isku yimaadaan aayahooda ka tashadaan. ilaahay ha ku soo hanuuniyo qolada reer dowladda federaalka ah. annagu taladii waa soo qornay, waana maqasheen baan u malaynayaa. dhinaca kale, madaxweynaha galmudug ayaa sheegay in la qaadayo tillaabooyin lagu xaqiijinayo amniga magaalada Cadaado. Cadaado iyo galmudug aad iyo aad baan idiin salaamayaa. roobku waa yaryahay, allah noo badiyo. annaguna magaalada inaan ka shaqaysano amnigeeda suganno oo halaqyada iyo masaska dhex jiifa iska saarnaa la rabaa. haddii aan saan ku sii jirno waa lumaynaa. odayaasha iyo dumarka iyo caruurta iyo qof walba oo jooga dhibaanada wasiirada, qof kastaa inuu uga hawlgalo rabaa arrintaa magaaladan inay caadi ku soo noqoto oo magaaladii caasimada ahayd noqoto. alxamdulilah rabbil caalamiin, waa lagu soo badbaaday. haddana waxaan rajaynayaa inay sideed ku soo laabato. maxamed maxamuud oo aadan, TV-ga caalamiga Universe. magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada jaadka ee ka howlgala Somaliland. ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inaan Somaliland la keeni karin ama aan la geyn karin jaadka ka taga waddanka Ethiopia. warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Mukhtar Ismaaciil Cali. qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland iyo shirkadaha qaadka soo dejiya ee keena Somaliland oo maanta kulan warbaahineed iskugu yimid magaalada Hargeysa ayaa dabool kaga qaaday inaan dib loo keeni doonin Somaliland qaadka ka yimaada deegaanka Hawaii ee dalka Ethiopia, iyagoo sababna uga dhigay inaan wax xal laga gaarin khasaaraha nafeed iyo kamaaliyadeed ay geysteen dadka oromada ah ee ku dhaqan deegaanka Hawaii. waa iyagoo sheegayna ilaa inta xal laga gaarayo arrintaasi aan wax qaada la keenin Somaliland. kilalka afraad ee oromada
gaar ahaan magaalada la yiraahdo awaday lixda nin oo Soomaaliya baa lagu dilay dhaqaalahoodiina lagu dhacay oromada haddii ay doonto qaadkii inay haddana iminka keento hargeysiyo burco iyadu ka yibiso suurtagal noqon mayso sababtoo ah labadii walaalo ahaa ee la dilay lacagtoodiina la nacay raggii la nashay iyo kuway dhaleen baa jooga waddanka nabadgelyadooda ayaa ka mas-uul noqonaya hadday doonaan weliba inay ka ganacsadaan Soomaalilan kuwa jooga waxaan uu sheegaynaa in aanay oromadu ilaa lixdankii nin ay dileen wixii ay ku dambeeyeen rikoodu ilaa laga hadlo oo lasoo sheega annaga iyo oromada xiriir wanaagsan lagama dhexeeya waday waxaanu caddaynaynaa haddaan nahay madax dhaqameedka Soomaalilan oo aanu go'aan maanta ku soo saaraynaa inaan wax nooga iman kara oromo ama magaalada haawaday gaar ahaan oo ganacsi qaadi inaanu jirin aba yaraatee waxaa kaloo aanu u sheegaynaa cid alla cid wajiyadooda ay soo isticmaali karaan oo ay adeegsan karaan oo ayagu ayagoo markaasi ka wakiila halkan ay ku keeni karaan inaanu jirin nimankii dadkayga laayay ee hantidayada dhacay intay qaadkii soo rareen ayay doonayaan inay hargeysiye burcuye barbariye ceergaabiye laascaanood iyo boorama ku iibiyaan ma dhacayso rubaru sheegina ma dhacayso iyaguna waday bay leeyihiin annana Soomaaliyeed baan lahayn waxa weeye ilaa aanu ka wada hadalno oo wixii dhacaynu ka wada hadalno oo raggii dhinteenu ka wada hadalno oo hantidii dhacday lunteenu ka wada hadalno oo gardaradii dhacdaynu ka wada hadalno oo kuwa maqanaanu ka wada hadalno in lala ayay maka ma dhacayso in inaan oromiintu inaan Soomaaliya soo kiraysto uu qaad soo qaado inuu keeno oromiyo ma wada dhama way magaalada haawaday dadka lagu xasuuqay hantidoodii lagu dhacay ee labalaba waa la dilay ee gowdhida lagala degay ficilka ay ku kacayaan ay dareemi kugu doonayaan inay Soomaaliland qaad keenaan cid kale soo degsadaan meesha la babalaysa waa dhib weyn afhayeenka shirkadaha qaadka soo dejiya Xasan Faarax Weerar oo isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay waafaqsan yihiin go'aankaasi ay gaadheen madaxda dhaqanka Soomaaliland hawaday waxay gashay xasuuq ilaa la saaro maxkamad caalamiya oo xasuuq ay gashay lagu qaado oo maxkamadda Heeg la geeyo oromo wax xiriir ah oo naga dhaxayn doona ma jiro go'aankaas Soomaaliland madax dhaqameedkeedu qaatay baanu qaadanay hadda ma shirkadihii chaadkan wakiilka ka ahay anigu ina fayoonkooda ahay dhamaantoodna waanu ayidnay Mukhtar Ismaaciil Cali TV Universal Hargeysa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabada maalinta araga adduunka munaasabada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shaqaalaha caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dawladda waddanka Soomaaliya warbixinta taa ku saabsan waxa Muqdisho inooga soo diray wariyaha Zakariya Maxamuud Simaade dunida oo dhan ayaa maanta oo kale laga xusaa maalinta araga adduunka Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada laga xusay khubarada baahda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in 140,000 oo qof inay la nool yihiin xanuunka dhalaanta taasi waxaa loo sabeynayaa ayuu ii sharaxay dhakhtar maxamed cabdulaahi kooshin oo ka mid ah dhakhaatiirta indhaha ee ka howlgasha magaalada muqdisho soomaaliya waxaa la sheegaa hadda qiyaasaadka hadda aan gacanta ku hayno dadka soomaaliyeed 1.2 boqolkiiba inay yihiin dad indhala-aana dadkaasina 80% ka mid ah in aragooda laga hortagi karo daaweyn iyo qalina looga hortagi karo waxaa kaloo la sheegaa sanad walba in ku dhow 14,000 oo qof inay ku soo biiraan dadka indhala-aanta hadda qiyaasadka guud ee la sheegayna waxaa lagu qiyaasaa tirada indhala-aanta Soomaaliya inay gaarayo 140,000 taasoo ay sabab ugu tahay dhaqaal la'aanta ka jirta waddanka caafimaadkana oo aad u hooseeyo iyo sidoo kale wacyigelinta caafimaadka indhaha oo sidoo kale aad u hooseeyo Ibrahim Cabdullaahi Maxamuud oo ka mid ah dadka araga la ayaa ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in caawinaad wanaagsan ay ka helaan dadka baahida gaarka qaba ee ku nool Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan dadka uu quseeyo baaqan oo ka mid yahay maamulka gobolka Banaadir u soo jeedinaynaa in ay il gaar ah ku hayaan xaaladda guud ahaan naafada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka araga la oo u nugul dhibaatooyinka iyo baahiyaha gaarka ah Wasiir Dawladda Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada in la kordhiyo tirada goobaha caafimaadka si loo yareeyo cudurrada keena in la'aanta cudurrada la baabi'in karana waa ka mid ah cudurkan
زكريا محمود معده يونيفرسال تي في مقدش مقالة ده هرجي سيا لو قبت حفلة لو قلت تاجر يحس بيجا كل مية سومالي لان حفلة ده يوحى كقريب قال سياسيين نلنيرو يولي بتاجر ياشا يمسؤولين تحس بيجا كل مية وربحنا نتوقع سبسن وحى هرجي سيا نقص صدري وريهن عبد الرشيد عبد الوهاب حسين isbiga talada Soomaaliya ee haye kulmiye ayaa waxa maanta magaalada Hargeysa oo munaasabad soo dhaweyna ugu qabtay adalada dhalinyarada ee loo yaqaan magacooga Muruq iyo waliba maskax oo ka dhisan gobolka Maroodi Jeex oo ku soo biiray xisbiga kana soo diga rogtay xisbiyada mucaaradka munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sarsare ee xisbiga talada Soomaaliya ee haye kulmiye iyo waliba taageerayaal aad u tiro badan ayaa waxa uu horeen halkaas ka hadlay dhalinyaro ku hadlaysay magaca adalada dhalinyarada Muruq iyo maskax ee ka dhisan gobolka Maroodi Jeex ee ku soo biiray maanta xisbiga talada Soomaaliya ee kulmiye dalal ku baahanay qabta maradite waxa ay ka soo digadteen xisbiga wadan toobidayna kana dhaartay xisbiga kulmiye inuu yahay xisbiga kaliya ee u taagan dhalinyarada inay soo saaraan madaxweynaha mustaqbalka mustaqbalka cadii in aan ka soo goonay xisbiga wadani kuna biina xisbiga kulmiye وحويان إلى الله راعو مدن موسى بيح عتي اليوم حضي أروحي إن عندي جي قوشو وحكرا موسى وعلى القدو ما كرنا يوم وحن هوري وقشري شري حس بقى وداني سبب أودينا أنا وقصوا بحي كدي بهنا تاجر ذي ذي أو بوحدة فرتك سعر موسى بيح عتي يا إنه رومين كرا يا وحين قاعد كرا xisbiyada kala hadalada ragto dhalinyarada cudba laga ma qaado yaa ina dhageysanaya yaa wax inaga qoraya waa muuse biixi cabdi ilaahayna wuu shaqayn doonaa waxaanu rajaynaynaa in xisbigan ummadaba ku guuleysto doorashada muuse yahay ama xisbiga kulmiye yahay xisbi dimuqraadiya dawlad Soomaaliland ka jirta labka bixitaanaysa qaybteeda gabagabadii munaasabadaasina waxa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga maxaafidka ee kulmiye maxamed kaahin axmed soo dhaweeyay dhalinyaradan ku soo biiray doorashadii hore ee aynu ku dooranay madaxweynaha maanta xilka haya axmed maxamed maxamuud siilayo xisbiga kulmiye wuxuu soo bandhigay barnaamij siyaasadeed oo xukuumadda talada maanta haysa ay raacaysay oo uu keenay barnaamijka horumarka dhaqaale siyaasadeed iyo dhaqanba maxaan ku dhahday dalka lagu soo hoggaamiyay barnaamijkaas wuxuu ahaa sida kan maanta uu kulmiye u soo bandhigay barnaamij aqoon fara badan oo reer Soomaaliland gudaha iyo dabadaba dalka gudihiisa lagaga soo sameeyay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay xafladda wareejinta maamulka degada Boosaaso xafladda ayaa waxa goobjoog ka ahaa masuuliyiinta shirkadda DP World iyo madax ka tirsan maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland warbaahinta ku saabsan waxa magaalada Boosaaso inoo soo diray wariyaha Maxamed Madani man oo ahayd mid maamulka degada Boosaaso lagu wareejinayay shirkadda DP World oo Puntland la gashay si ballaarin iyo dayactir ah ayaa waxa ka qayb galay madax ka socotay DP World madaxda wasaaradda degadaha Puntland maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso agaasimaha guud ee wasaaradda degadaha Puntland Cabdimajid Jaafaan ayaa sheegay in waxa lagu wareejiyay shirkadda ay tahay maamulka degada muddo 30 sano ah waxaan wareejinayno hanti kale maaha waa maamulka marka meeshii anagu aan ka shaqeynaynay oo taagneen hadii ee isbeddelka iyo socodka iyo meeshii anagu waa joognaa waa shaqeyn doonaa laakiin tartiibaadkii iyo shaqadii iyo serviceki si loo laban laabo oo maraakiib badan containers badan badeecad badan wuxuu u dhaxayaa cargo-ga inoo yimaada 700 ilaa 100 kun inta badan ma gaaro laakiin 700 kun iyo wixii area-da weey waxaan filaynaa 250 kun oo tan inaan gaarsiino bishii sida design-ka marka la fiiriyo
badeecadaha marka la fiiriyo. Master Paul oo ah madaxa shirkadda DP World ayaa sheegay inay ku kaliftay ballaarinta dekedda Boosaaso markii arkeen habka ay u shaqeyso dekedda. Ma aha kaliya mashruuc aan ilaa ka kaanaya dulay daawo ballaarinta dekedda sidoo kale Today's port of Boosaaso is a very active port, and this is one of the reasons that a company like mine looks at a positive increase over the already very, very good performance you have already achieved over the years. wasiirka dekedaha gaadiidka badda Puntland Saciid Maxamed Raage ayaa tilmaamay in heshiiska wareejinta oo qorshuhu ahaa inuu dhaco kowda bishan xilligan ay gaarsiisay sidii bulshada loogu qancin lahaa inaysan wax dhibaato ah kala kulmi doonin shirkadda lagu wareejiyay dekedda. Waxaad la socotaan ilaa hadda bisha kowdeedii baa heshiiska la saxeeyo. Maanta 12 waxaa soo gaarsiiyey qodax bixin. Inaanan idinku soo dayn wax ciidan qaadi karayn. wuxuu doonaa hanoqdo shaqaale jiray shaqaale in la kala guro ma rabin shaqaale ha laga wada qaadaan idi barkii ma rabo inaan kala saaro ciidan baa jiray waxaan ciidankaana la ka wada qaado taariifooyin laga hadlayay baa jirtay taariifada laga daayay baa noo daayay baa jirtay ama qiimahaas yacni kulligood waa wax maslaxada dadka gelaysa ama ciidan ha noqoto ama shaqaale ha noqoto shilinka la siiyay 400 oo nin heer ganacsatada Boosaaso iyo shacabka Boosaaso Ingiriis waa 400 oo nin waa 400 oo nin waxay gelaysaa waxa weeye waa maslaxada dalka xataa wax kale iska dhaaf yani wax kale iska dhaaf intaas inta qaadanaysa ama de waa dalka u biidho gelaysaa waa bilow marka tiyeen aad iyo aad baan aad iyo aad baan maaragtayeen dadkii nagala shaqeeyay ugu mahadcelinayna Boosaaso ayaa noqonaysa dekedii labaad ee ku taala Soomaaliya oo gacan ku haynteeda la wareegto shirkadda DP World. Waxaan arinta wareejinta dekedda hore ugu horimid qaar ka mid ah bulshada Boosaaso. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlay dib u eegista dastuurka waddanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan qurbajoogta Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta wasaaradda dastuurka waddanka Soomaaliya. warbixin aan ku saabsan waxa inoo soo diray wariyaha Cabdi Nasir Maxamed. Kulankan ayaa intuu socday waxaa aragtay talooyin la xiriira howlaha wasaaradda dastuurka iyo hannaanka dib u eegista dastuurka qaranka ka jeediyay xubnihii kulankan lagu casuumay oo ahaa qurbajoog lagu casuumay inay ka qayb galaan shirweynaha qaran ee dib u eegista dastuurka qaranka oo dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa waxay ka mahadceliyeen sida loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Runtii xaqiiqdii waxaa dhaba runtii in annagu dalkeenna hooyo muddo ka maqnayn aanu nimi dalkii runtii isbeddel weyn iyo horumar weyn ku dhaqaaqay taana mahadaas Ilaahay ka sugo waxa iska leh dawladda iyo dadka shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa iska leh amniga kulli waa sugan yahay inkastoo dadaal weyn loo baahan yahay marka annagu maxaanu ku soo kordhin karnaa dalkeenna waxa weeye aqoon iyo wixii muxuu ahaa iyo qubarnimo habmaali wanaagsan magacayga waxa la yiraahdaa Yasmin Calas waxaan ka imiyey waddanka Holland magaalada Amsterdam waxaan ahay dadka diasporaha ee laga soo marti qaaday magaalada Muqdisho loo soo marti qaaday maxay ahayd in casumaadii dastuurka marka waxa weeye inkastoo yaacni shirkaasi aanu dhicinin haddana waxa weeye wallahi ma sha Allah anigu soo doonsanaa waddanka ka maqnaa waxaan maanta Muqdisho kala kulanay yaani wax qof walba oo Soomaaliya qalbigiisa taaban karto weeye dadkii walaalahay ee waddanka ku haray iyo dadkii soo noqdayba runtii gacmaha ay isqabsadeen waddankii waa dhiseen dibadda loogu yeeray shirkan ka soo qayb gashay ee la rabay inay ka qayb dib u eegiso dastuurka qaranka federaalka ay ka mid noqdaan anoo codkooda ku hadlaayo walaalayaal waxay idiin sheegaa marka koowaad baaqashadii shirka uu baaqday inaanan wax niyajabid ah ama mataqaanaa dareen ah oo ay annagu nagu kordhisay aana jirin markaan ogaanay min madaxweynaha ilaa meesha u hooseyso sidii loo soo dhaweeyay iyo xogtii nagala siiyay asbaabta shirkaas u baaqday waxaan ku qancanay baaqashada shirkaas waa marka koowaad wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya
xildhibaan Xuseen Cabdi Cilmi ayaa ugu dambeyn ka hadlay kulanka iyo muhiimadda uu lahaa. Aad ay u mahadsan tihiin maanta meeshaan kulan kulamo oo soo socday oo lagu agaasimahayay lagu martiqaadahayay dad nooga yimid dibadda oo diyaas baraha dadkii joogay oo aqoonyahanadii oo wasaaradda dastuurka ay casuuntay bisha 8-deed ilaa 10-keedii shirkii looga hadli lahaa daahfurka dastuurka ayay u yimideen oo meelo fafoga ka imaadeen. Shirkii markuu baaqday arrimo farsamo iyo u baaqday dadkii yimid, waxaan u sameynay soo dhaweyno kulamo ay la kulmaan madaxdi saro si ay mataqaanaa shirarkii iyo danihii u yimideen ayagoon taladoodii iyo wax mataqaanaa tusaalahoodii aan bixinin inay laabanin. Cabdinaasir Maxamed, Televisionka Universal, magaalada Muqdisho. Magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa xafiisyo cusub ka furtay xisbiga wadani ee Somaliland. Furitaanka xafiisyada cusub ayaa waxaa ka qayb galay taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbigaas. Warbixinta ku saabsan waxaa Lascaanood inooga soo diray wariyaheena Maxamed Shaqale. xisbiga wadani ee gobolka Sool ayaa xafiisyo cusub ka furtay magaalada Lascaanood iyadoo munaasabadda xafiisyadan lagu furiyay ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Sool. Salaamaya wafdida sharafta leh ee soo gaadhay noona daah furtay xafiiskan laga furay xaafada Gurmad. Waxaan leeyahay hadaan ahay garabka ururka hablaha ee Gurmad in waxaan taageersanahay wadani, baan taageersanahay, waanu soo dhaweynaynaa xaafadan. Waad aragtaa waxaan ka furnay xafiiskii xisbiga wadani, shacabka iyo dadkuba waa wadani. Xaafadu waxay leedahay xafiis kale oo guud oo santaraalaho, aan isagana tegi doono bacda ka jari doono haddii waqtigu noo saamaxo. Bismillah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xaafadda Gurmad, waxaanu soo dhaweynaynaa wafdida sharafta noogu timi xafiiska iyaga. Gurmad, maanta xaafadda Gurmad la baxday laba may noqon dhowr xusbina maaha, waa wadani. Xafiiskan xaafadda Gurmad xafiis labaadna inaanu ka furaanu rajaynaynaa. Dhinaca daaraha Maraykanka aad bay u dheer tahay, isma soo wada gaari karto. Insha allahu waa xaafadda keliya ee aan xataa kulmiyi soo dhex gelin beryahan aan filayo inay u wada codayso xisbiga wadani ee isbeddeldoonka. Salaan kadib, waxaan idinka mahadcelinaa sida ballaaran ee aad noogu soo dhaweyseen xaafaddan ee aad ugu soo baxdeen xisbiga wadani. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad. Insha allahu xaafadda tan xisbiyadii hore u haysan jiray way ilaaweyn ee kulmiye. Saad ogtihiin waxba lagama qaban, waddo looma samayn, waxba ma soo gaarin. Laydhka ku yar, caafimaadka ku yar, waxaa ku yar ii sheeg waxa hay-aduhu bixiyaan. Waxbuu fahmay, wax xisbiyadii buu gartay oo wax fara badan oo markii hore uusan fahamsanayn buu fahmay. Waa ilaahay maadii maanta haddii aynu isugu nimid xaafad ka mid xaafadaha gobolka Sool oo saamilinkii hore la odhan jiray haddana loo bixiyay Gurmad, aynu isugu nimid intan dad leeg aan markii horeba ka filayn in xaafaddan laga helayo oo intan leeg oo haddana wadani ah. Waa ilaahay maadii waanu guul aynu gaadhnay, baan leeyahay. Waa guul wadani usoo hoyatay, waa guul usoo hoyatay wadani, waa guul usoo hoyatay Gurmad, waa guul usoo hoyatay ilaa ilmaha dhalan doona ee xisbiga wadani talada ku yeelan doona iyo kuwa hadda joogaba. Maxamed Shaqale, Universal TV. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu sheegay in dib loo bilaabay qaadista canshuuraha ee degmadaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiweli Cali Online. kadib kulan maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen in la bilaabayo qaadista lacagaha canshuuraha dowladda hoose ee degmada Afgooye, taas oo qaadisteeda horey loo joojiyey kadib cabashooyin ay ka muujiyeen bulshada degmada Afgooye xilli ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo waqtigaas booqasho ku yimid Afgooye. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed oo kulankooda kadib arrintaasi shaaciyey. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 12, waxaan ilaaminaynaa inay furan tahay dhammaan laamaha amniga iyo maamulka gobolka, wasiirka maaliyadda, wasiirka dowladda arrimaha gudaha
مامل كدق مذا وإحنا سود بينا يان دبوا فريد عن شورا داس إذا الله وش قاين دون بلشة ده لقنا شقاين دون حاجة أمنية دبوا ديسكا يدبوا شيء سنتة أنت بقى وحنا كوس أنت فرحد وين نوع لما أنت هنا إن دق مذا أفجوي أنا سوقي مع إنه أنقوا إعلامين هنا قيب كمد أديجية دي الله هاي بلشة ده وهاي عنشورات كأيّا جين لقى قاضه كدي من أيّا جل قدر يالو إن دب أقرب الله إنه هل كان كدي مركي وضعت شيء فربضن ومدرس السعودي ليا شيء قيّبها كلا دوان دولة كفر قلب الصومالي أيّالتي كدي من السوق أمي شروطات أدق أو الحساب تنله إصدار قله والله قيّجنا يا أمانة الشعب كا إن أي سانكود إن جان قلدن aan loo isticmaalin si qaldan waxaan rabaa kaliya inaan dhamaan dadka shaqada mas'uuliyadeeda iska leh oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha wasaaradaha iyo maamulka degmada iyo hay'adaha amniga ee ka howlgala degmadan in la xaqiijiyo hab adeega dawladnimo ee dadka canshuuraadka bixinaya intaas ka bacdi ujeedka ugu weyn ee maanta halkaan aan u soo gaarnay magaalada Afgooye waxa ka hadlay maamulka degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose iyo waliba wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee koonfur galbeed ee Soomaaliya dabcan waxaan rabaa in aan halkaan ka xaqiijiyo in dib u furida canshuur qaadista aan maanta iclaaminayno ay noqon doonto mid shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ay dareemi doonaan hadii Ilaahay idmo Abdulwali Ali online TV ga caalamiga ah ee Universal gobolka Shabeellaha Hoose Xisbiyada siyaasadda ee Falastiiniinta ayaa heshiis ku gaaray magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar labada xisbi ayaa si weyn ugu kala duwanaa siyaasadda ku aadan dawladda Israa'iiliyinta si guud marka loo fiiriyo xisbiyada Fatah iyo Hamas ee Falastiiniyinta ayaa xiriirkoodu wuxuu ahaa mid aad u liita tan iyo sanadkii 2007 muddo iminka laga joogo 10 sano kadib markii ay ku kala duwanaayeen fikradaha siyaasadeed ee ku aadan Israa'iiliyinta heshiiskan ka dhacay magaalada Qaahira ayaa waxa uu bilowday sanadkii 2011kii inkastoo maalinimadii talaadada ee 7-aadkan ay labada dhinac ay dib ugu laabteen magaalada Qaahira si ay u dhameystiraan heshiiskan oo ay gaareen maalinimadii Qamaysta heshiiska ayaa waxa uu hirgali doonaa 1 bisha November isla sanadkan iyadoo lagu wado ciidamada madaxweyne Maxamuud Abbas madaxweynaha Falastiiniyinta inay ilaalin doonaan xuduudka Falastiiniyinta iyo dhulka Falastiiniyinka iminka ay ka taliyaan qasatan xuduudka u dhaxaya waddanka Masar iyo dhulka Falastiiniyinta si guud marka loo fiiriyo labada xisbi ayaa si weyn ugu kala duwanaan siyaasadooda ku wajahan niraahda Israa'iiliyinta labada dhinac ayaa waxay sheegeen inay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo gaari lahaa ama ay u gaari lahaayeen sida hadalku u dhigeen sidii loo aqoonsan lahaa ama ay u gaari lahaayeen midnimo iyo waliba horumar iyo aqoonsi guud oo ay helaan dadka Falastiiniyinta xisbiyada Fatah iyo Hamas ayaa waxay sidoo kale heshiiskooda oo dhinacyo badan uu ka taabanayaa xagga amniga, dhaqaalaha iyo waliba horumarka adeegyada aasaasiga ee bulshada ku nool deegaanada hoosimaada dhulka Falastiiniyinta, qaasatan magaalada Gaza oo ilaa iminka ka soo kabanaysa dhibaatooyinkii iyo duqeymihii kaga yimid diyaaradihii Israa'iiliyinta. Way hay daawadayaal waxay warar ku saabsan hadba heshiiskaas deebeed waxaad ku daawad doontaan wararkeena dambe balse intaas waxaan oogaday waxa naga soo gaaray dalka gudahiisa dibadiisa wani akhriinaya aniga Maxamed Saciid Saxaaf intaan ku kulmayna warkiisa xig waa baahda wararka telefishinka caalamiga ah studio hana magaalada London oo isku duuban oo kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo.